howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyay isla markaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubariban ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee al-shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge ku xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala oo shir jiraa ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin kaga bixiyay dagaal saacadihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka deegaanka ay ururka al-shabaab kula galeen deegaanka Ceeldheere ee kala qaybi ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan wasiirka ayaa sheegay in dagaalkaasi khasaare xoogan loogu geystay ururka al-shabaab ee ku suntan dhinacyadii halkaasii ku dagaalamay waxa uu sheegay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab in dagaalkaasi lagu qaarijiyay kuwa kalena halkaasii lagu dhaawacay sida uu hadalka u dhigay wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagu la dagaalamayo khawaarijta ay iska kaashadeen ayaa xalay dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkan aan taaganahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyay isla markaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubariban ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee al-shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaalo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray howlgalkaas qorsheysan waxa ugu dhacay sidii loogu talagalay waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta al-shabaab ee halkaas isku urursanayay khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hoggaaminayay kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay howlgalkaas waxa uu ku soo dhamaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halka muxuu ahaa ay ku dhuumaaleystaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku hawlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid a khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday waxay sidoo kale ciidamada qaranku ku hawlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhalinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku kula kulmay isla markaana laga qaaday tallaabadii loo qorsheeyay halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku hawlanaa dhibaateynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaana ka mid ahaa horjooga Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta al-shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaar ah mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta kaasoo isaguna goobta ku sugnaa waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta al-shabaab oo halkaas ku sugnaa howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdaba jooga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta waxaana uu la xiriirsanaa howlgalkii labadii habeenay lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadeyno oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay waxaan insha Allahu tacaala idin la wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is-urursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen waxaan kaloo idin la wadaagi doonaa sawirrada marka howlgalku uu dhacay kadib waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijino in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijta halka ay ku haysteen ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno inu xaqiijino shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii wado sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayay goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta kuwaasoo si isdaba jooga isugu soo dhiibayay
فرماها عيدان كقرن كصوماليات إيو دتك ديجان كأي جوجان وحن كلهم باق قدرينا كوا ولي كهرسن صفوف كخوارجته وأن لأن هاي ساعات كست أوهدين دافتة فرصة دي نواسية رانيتا كسو نقطة دريقة خلدن إياد كجوجتان أنا سو نقطة دتكين الدولة دي نكرف أيديست باقينا وحن كلهم فرين قدرينا والدين تصوماليات يدتك أهل كلا دل يرداس وأن دريم كرنو علاس كأي كت هاي عرورته دل مره بابي وحن لأن هاي قف كست أوسر تجيل كرستو إنه جارو عرور كيسة لجمرين هبابيي هكلا صو النقطة هقول قال كان وحأوفر إن كلي الله بدر يخوارجته وأنا دنتان أنا كسر النقطان فالدنبيات كي يكون جيران وحنسدوا كلا ترنتي جعل هاي كان إنان مقعد ولد الصومالي دي مقعد شعبك الصومالي بقوم هذا علنو ددوينها الصوماليات جرب استاق أم وجيان هقول قال كان يسدا أوجو عن صدين إن أي دلكو ذا كحوريستان خوارجته أو وقت تربضن دباتو دنعيك للدول لكهيسي وحن كلا وهم بلين إن قيبها كل الدوان عيدا كقرن كصوماليات أو رنتي موجي جي سينمو إيه النفورنمو إسلام أركان موجي سدا يوقع دقيهين أو يوقع عن سريان خوارجتا الشباب ما هاد عيدا كاره وحن وجي ذي إن صاحب هذا عالم بقى إن جرب تاجن إدت كصوماليات كو جرب تاجن إن أي كان نبات جلان أو أي دل كود يديجان كود كحوريستان خوارجتا الشباب وحن الله إن هاي أبال وين أيان ذين هينا deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waxa ka soconaya howlgal looga soo horjeedo ururka al shabaab inkastoo dagaalkii ugu dambeeyay ee wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan deegaanka Cilleere ee lagu laayay boqolaalka qofood ee ka tirsan ururka al shabaab aanu jirin wax wara oo ka soo baxay dhanka al shabaab ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha kaga soo gaaray Cabdiqaadir Maxamed CBA TV xarunta wasaaradda warfaafinta magaalada Muqdisho